insaanku dhibta tirada badan le uma adkaysto ilaa iyaynuu ilaahay xidhiid dhab ah la leeyahay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi, yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila inna sanulqi calayka qawlan thaqiila inna naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an waaqwamu qiila. Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, ka isdadayow baa la yidhi kacoo. Ilaahay isu taag markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah. Haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii ciddii xidhiidhka lala ahaa, war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara. Maalan problem dhaqaalaha kugu dhacay, marka koowaad aad mushkiladda xalili kara waxaa soconaysa bartalo yaad wax ka soo abaata ama wax ku siiya. Markaa maskaxdaada markaaba waxaa ku soo degdegaya midhadhkii xidhiidhkii nuu fiicnaaya ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkanaa tiraahdo warbal waxay amaahemo inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiya waxa weeyaan rabbu samaawaati wal ardi, inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kullu shay, ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Sawgeed baa nabi maxamed markay dhibtu ka hortimi, ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila, kan isdadayow kan istuduubayow kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Inna sanulqii calayka qawlan thaqiila baa ilaahay yidhi, war culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaadda arrin fudud maaha baa ilaahay leeyay, war culus baa lagu siinayaa. Laakiin warkan culus waxaa kuu fuduuyinaya waa maxay? Xidhiidhkaad ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkeennu rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Markasta uu xoogaysto xidhiidhkaad ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaagi iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo, koobo waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilminaad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaana daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmiinu yahay laabud, shahawaadkana xidhiidhkaad ilaahay la leeday badnidiisa riixa. Inaad ilaahay xidhiidh badan la yeelato, faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa, aad ku dhex noolaan kartid.